qaybo ka mid ah haweenka ku nool magaalada Burco oo isu soo bax ay sameeyeen kula hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay xukuumadda Soomaaliland in ay xurriyadiisa u soo celiso Samafale Cabdi Malik Muuse Oldoon oo dhowaan maxkamadda gobolka Maroodi Jeex go'aan ay soo saartay ay ku sheegtay in wax dambiya lagu waayay Samafale Oldoon. Haweenkan iyo hooyooyinkan ayaa sheegay in Oldoon uu gargaari jiray bulshada danyarta ah. Oo ku hadlayna afka haweenweynaha gobolka Togdheer, halkan waxaanu si miglo oo miisaan aan uga dhawaajinaynaa Cabdi Malik Muuse Oldoon saxafiga lagu haysto dulmiga, iyada oo guddoomiyihii maxkamadda uu dulmigii lagu hayay uu dhawaajiyay in aan wax dambiya lahayn. Guddoomiyaha maxay ahayd tolay ninkaasi aanu dambi lahayn xurriyadiisina u sii daayay, iyada oo la qabtay oo loogu celiyay jeelkii, dee dad ee maxay ahayd tolay isku shigshiga oo sheer wada leh. Halkan waxaan ka sheegaynaa haddaanu nahay haweenka gobolka Togdheer, waxaanu leenahay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka siduu guddoomiyihii hore uga dhawaajiyay dulmi la'aan, inaan wax dulmiya aanu gelin, wax dembiyana lagu lahayn, inuu isaguna guddoomiyihii sidii u hadlay uu hadlo, oo guddoomiyaha maxay ahayd tolay racfaanku uu ka dhawaajiyay Cabdi Malik Muuse Oldoon inaanu wax dambiya lahayn. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay oo uu daaran yahay maxay tahay shirkayaga jaraa'id mar haddii maxkamaddii ugu sarreysay Soomaaliland ee Maroodi Jeex ay bilaa dambi ka dhigtay Samafale Cabdi Malik Muuse Oldoon, ujeeddada uu weli u katiinadaysan yahay ee uu jeelka ugu jira baan doonaynaa, iyadoo xaq u lahaa Cabdi Malik isla markii lagu dhawaaqay inuu ka baxo kadinka. Marka waxaan u aragnay laysu awood sheeganayo, in laysu dowlad sheeganayo, in shaarka dowladda laysu xidhan yahay. Rag waaweyn baan arkayo hadlaya, dumar baan arkayo hadlaya, waxaan ku dhihi inay dhuuntaan baaba ahayd kuwaasi. Waxaanu codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban iyo cod dhowba ku sheeganay sida ugu dhaqsaha badan Samafale saxufi Cabdi Malik Muuse Oldoon uu helo xorriyadiisa oo buuxda. Waxaanu codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inuu fasaxo madaxweyne Cabdi Malik Muuse Oldoon, inuu fasaxo uu helo xorriyadiisii. Waxaanu kale ka hadlaynaa gabadheer midiyaha soo fadhiisatay maxkamaddu way sii daysay. Maxaan ku dhahay Cabdi Malik Muuse Oldoon, Cabdi Malik ay iska sii daayeen sida ugu dhaqsiyaha badanna u sii daayeen Cabdi Malik Muuse Oldoon, balse laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay Cabdi Malik Muuse Oldoon iska sii daa. Waxaan doonayaa maanta inaan aad ula hadlo madaxweynaha Soomaaliland, qodob waxaan doonayaa inaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, adduunyada Ilaahay baa xukuma, dhulka iyo cirkaba alla iskale, adigana alla kule. Waxaanu si mugleeyo miisaan le kaaga codsanaynaa Samafalaha wax alaaliya wuxuu geystay unusan jirin xorriyadiisa ay maxkamadda Soomaaliland tidhi waanu ku fasaxnay, ee waad iska tegi kartaa inaad sii daysaan u doonaynaa si ugu dhaqsaha badan leh oo weliba karaamaysan. Cabdi Malik wuxuu codsaday oo maxkamadda Soomaaliland iyo sharafta leh oo uu ka codsaday in kutubka qur-aanka kariimka ah lagu xukumo. waxaanu ku leenahay madaxweyne, haddii aad Ilaahay ka cabsanayso, Cabdi Malik Muuse Oldoon u soo celi xorriyadiisa iyo karaamadiisa ay maxkamaddu fasaxday. ayaanu ku leenahay kutubka qur-aanka kariimka Allaha ku abuurtay dhirka taagay ayaanu ku leenahay kaasuu Ilaahay soo rogay cadaalad in laysku xukumo. mudane madaxweyne, ninkaa maxkamadda Islaamka ay sii daysay eed adigu sharci darrada ku haysato, haddaad kitaabka Ilaahay aad ugu dhaafsan tahay, wixii aad damacsan tahayda og. madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u sheegayaa in soo daayo muwaadinka lagu haysto, maxaa lahaa cadaalad darrada lagu haysto. madaxweynaha waxaan ku leenahay xorriyadiisa nuugu socoli Cabdi Malik Muuse Oldoon. waa Fahmi Kaysa Xirsi, Bulsha TV, Burco. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda. dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. hadal
oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyga Soomaaliland.